استلك عوش يا ليدها دن مركي تيك توك دولة دورت ور دولة دي لما هو إيمان كرو لكن أنا يا هر تيك توك مركي أنا هاي مالو أنا دون حديد نيني إن وزيرك وتصور كي نصوم مرين حركة دت كان على تشنين عدي لا على تيك توك اللي حرو ما دام حال أو وزيرك تيك توك وحرة إلا هذا إن أنا دقن قلين لكن ور دولة دي تها ودقن كل كرو وحك سريع كرو أنا وحاي قرش أصلا أول ببنوني أنا اللي جري بنوني جاي أو صعدة أنا سلامة waya marka aad tik tok madama aad isticmaashe waxa badan baa ku soo gudbisa maxaa kala is dhigi kartaa dhanka dhaqaalaha aad eegto amba dhanka maxaa ka qasaari kara islaada aniga horta markii laga soo tago ina tiktoker ahay am banoon aan ciyaaro business aan sameeyo oo business aan dukaan aan leeyahay teed kale inta badan waxay waxa ku gataa online marka wax badan oo customer badan waa dhumi doona laakiin warka dawladeena ayaa ka soo horjeesa kare shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu sameysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah halka xirmada $100 laga dhigay 800 iyo 10 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah 500 daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah 100 daqiiqo oo gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarkaaga xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 426 4 gees kadibna raac tilmaamaha